محمد سليبان أبيكر محادي والله سنتها خير الله يجزيك والله خير ان شاء الله والله خير ان شاء الله يا ان شاء الله خير يكون ضمينيسا ان شاء الله 1982 ayuu ku dhashay tuulada Mirtaqwa ee hoos tagta degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iskuul Mubaarak ee jaamacadda Simad ayuu qayb kamid ah waxbarashadiisa dalka ku qaatay halka waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda uu ku soo qaatay waddanka Uganda waxa uu bartay culumta maareynta maamulka fursadaha ay dhaxalsiisay dawladnimada iyo dadaalkiisa shakhsiyadeed waxa uu ku gaaray inuu howlaha ciidanka daris u noqdo 10 sano ee tagtay wadamada Uganda iyo Turkiga ayuu ku soo qaatay tabta dagaalka iyo hogaaminta xilliyada adag mar iyo labo ka badan ayuu u baxay tababar ciidan waxaase dhinac socday casharada kale ee gaarka ah ee maalmo uu u qaadanayay seminar ahaan Danaane Ceelsaliini oo Dhiigle iyo tuulooyin kale ayuu qayb ka ahaa gulufkii argagixisada looga saaray waxa uu taliye u ahaa ururka Gorgor oo ah ciidamada commandoska danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya si gaar ahna ay u soo tababareen walaalaha Turkiga Maxamed Saleebaan Abikar Maxaade isaga oo kana sanaya howlihiisa shaqo ayay huuyeen rasaas ilaala ka tirsan Hotel Maida ee Kisnaasaha Bloodlaba cadeemaha booliiska iyo baaritaanada gaarka ah ee qubarada amniga oo lagu daray markaatiyaashii goobjooga u ahaa waxa ay muujiyeen in ku talagal loo dilo taliyaha iyo ilaaliyihiisa waxa laga cadeeyay fadhiga maxkamadda in taliyaha oo qaatay amarka barta laga ilaaliyo hotelka kana daga gaarigiisa dibna uga celiyay barta kuna baakimay fogaan laakiin kadib ay huuyeen rasaas ka bilaabatay askariga birta hore joogay ee ka tirsan ilaalada hotelka madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee booliiska forensic ayaa cadeeyay isku dhiganka tijaabada fooqa iyo gumaca goobta inay lahaayeen afarta qore ee maxkamadda lala keenay afarta u xiran dilka taliyihii Gorgor iyo Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ilaalo u ahaa taliyaha gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u akhriyay xukunka maxkamadda kadib laba fadhi oo maxkamadeentooda dhigaysatay ilaalada loo haysto dilka taliyihii Gorgor iyo ilaaliyihiisa markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah qoraalka laga qoray eedeysanaha labaad Juule labo qoraalka warbixinada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 3 sawirada labada marxuum iyo xaashida cadeynta dhakhtarka ee dhimashada 4 sawirada goobtii dambiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedeysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed 5 afartii qoray oo ay eedeysanayaasha ku hubeysnaayeen markay ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xeeraarinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1 dable xooga Xasan Shuute Cusmaan 2 dable booliis Juule Gaabo Ibrahim waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Suleymaan Abikar Maxaade iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed sidoo kale Salaad Xayla Macalin iyo Mukhtaar Cabdullaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan wabillahi tawfiiq Cabduqaadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho